maanta oo bishu tahay 23-kii bishii 4-aad oo maalin khamiisa waxaan shirkii ugu dambeeyay aan la yeelnaa haddaan ahay guddigii maaraynta iyo kahortaga aafadani xanuunkan corona virus dhammaan ganacsatadii intii badnayd ee ka shaqaynaysay jaadka oo muddo badan ay noo socotay wadatashi muddo badan wadatashi noo socday oon ka wada tashanaynay sidii xanuunkan maanta la wada ogyahay dhibaatadiisa loogu hortegi lahaa qaadkuna laysla gartay inuu ka mid yahay waxyaabaha dadka isku keenaya ama bulshada soo ururinaya ama maaratay taabashadii lagu kala qaadayay xanuunkan ee laga dagaalamayo kow ka ah oo dadkii mar walba ay dee xanuunkaas taabashadiisi iibkiisii wadee boqolaal qof ay wada taabanayaan hal qof oo xanuunka qabaana ugu intaa oo qof u sarayn karayo shirkan oo ahaa shirkii saddexaad ahaa runtii waxay muujiyeen runtii wadaniyad weyn bay muujiyeen guddiga ragaa ganacsada noo yimiday qaadka ganacsada waxay nala garteen in maanta ay wax walba ka muhiimsan tahay in la badbaadiyo nafaha ummadda reer Soomaaliland iyaga naftooda nafta caruurtooda nafta ehelkooda nafta dhammaan reer Soomaaliland oo dhan intii ilaahay ka sukaysay wixii la badbaadin karo la badbaadiyeyna way nala garteen waxaan isla garanay markaa in sidii dhulkii kale ee mujtamac isku imanayba loo joojiyey in la masaajid la yidhi jamaca hala joojiyo iskuullada ayaa la isku iman la yidhi in iyadana maanta waxaan isla go'aansanay oo nala qaateen runtii oo kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 15 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda muddo 15 maalmooda inaanan jaad Soomaaliland laga ganacsan lana keeni karin ayaan isla qaadan runtii waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Soomaaliland ka shaqeeya laga bilaabo maalinta axadda cidkii lagu arko inay jaad ganacsi soo gelinayso ama jaad soo gelinayso nuucu doono ahaadee dalka soo gelinayso waxaad ku amran yihiin ama la farayaa in gaadiidka iyo jaadka gaadiidkana hanti qaran yahoo ay la wareegaan jaadkana maalintaa laga bilaabo in la gubo oo aana dalka ku soo gelin sharci darro ku soo gelin cidda wadatana sharciga la horgeyn doonaa arrintaa waxaan ku adkaynaa dhammaan hay-adaha amniga iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka in amarkaasi laga bilaabo axadda ay fuliyaan iyaga oo aan ka digayno maadaama dadkii ka ganacsanayay ganacsatada jaadka ay nala qaateen runtii aad iyo aad naan ugu mahadnaqayna runtii cidda kale ee waxaa wax ka hoos bilowdaa wixii dhibaato soo gaadho iyagaa isku qaba hadhowraya laga ciyeena ka maartay ka calaacalin sharciga la horgeynayo shayga uu hadhow gaadiid hadduu ku keenay hadduu keenaba qasaarahaasi saas ku qabi doono marka waxaan leenahay ummadda reer Soomaaliland meel joogtaba waxaan isla garanay ganacsatadaasi inaan ka wada shaqeyno sidii loogooda hortegi lahaa qudhooda oo farsamahaan xukuumaddu keliya maaha fulinta kuma eka waxay nala qaateen ganacsatadaasi inay weliba bisha ay diyaar u yihiin ama shaatika maalmood inay diyaar u yihiin inay nagala hawlgalaan sidii loo joojin lahaa markaa shacabka reer Soomaaliland meel kastoo joogaana waxaan ka codsanaynaa dee haddaan innagu wada qaadano in wax xanuun baankana dhib nagu yahay inuu qof walba jaadka iska daayo 15 maalmood oo haddii dee la waayo qofkii cunee la waayo kii keenayna la heli maayo marka waxaan leeyahay ummadda shacabka reer Soomaaliland dhammaan meelu joogaba askar ha wada noqdaan ha laga hortago 15 maalmood jaad dambe oo dalka soo gala
iyadoo ay tahay danteenna aan ku wada badbaadinayno lafeena ku badbaadinayno inagoo ilaahay la kaashanayna bishaas oona barakaysanna ilaahay ka baryano in hawsha aan ku heshiinay amaradaas inoo fulaan si nabad ay noogu dhammaato aad iyo aad baan maratay idin hambalyaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.